in ay isa soo hor fariistaan ayaa ku adkaatay labada dhinac. Dhacdooyinkii colaadeed iyo abaabulka kuwa ka baxsan deegaanka ayaa kala irdhiyay, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa u abuurtay fursad ay ku wada hadli karaan beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan soo dhaweyneynaa oo markii hore aan isla gaarnay ee guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda socota federaal iyo koonfur galbeed, waxaan u sheegnay qaas ahaan in walaalahan ayagu ka hadli doona, anagaa u sheegnay xabadjoojintii nooga dhawaaqay inaan qaadanay. Haddana marlamaa xabadjoojin aan qaadanay ilaa un geeg bay fadhiyeenay wada hadalaa rabnay in walaalahan wada hadalaan una hadalo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa fadhiga kadib u sheegay in fulinta xabadjoojin ka dhaqangasha halkan aysan ku xirneyn wada hadal dheer, balse taa beddelkeed ay ku amran yihiin taliska guutada toddobaad ilaalinta nafta iyo hantida rayidka lagu kor hardamayo. qof walba meesha uu ganacsi ku lahay iyo meeshii oo maxaa la yidhaahdaa guri ku lahay, guryihiina iyo ganacsigiini waxaa damaanad qaadaya ciidamada, waa ku laaban kartaan. Ma loo daba fadhiyo arrintaasi, ma loo daba fadhiyo wax dhacay aa la xalinaa kadib aa la isku laabanaa, ma loo daba fadhiyo. Taas dowladda damaanad qaadayso. Ciidamada xoogga waxay ku amran yihiin in ay amniga sugaan. Qof walba oo labada dhinac ka mid ah dhinaca uu jiray ha wargeliyo saraakiisha ciidamada, taliyaha guutada waa kana ha u sheego halkaasaan deganahay, halkaasaan ku laabanayo hadho. Maanta wixii ka dambeeya qofkii qof dilaa reer hebel maahay, waa qof asagaa mas-uuliyadiisa qaadayo, asagaana lasoo qabaha. Cid difaaci karta oo qabiil ku difaaci kartana ma jirto. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa uga digay kuwa u heeb sheegta labada dhinac inaan laga aqbalaynin suurad xumaynta degmada Walaweyn oo ka mid a goobaha laga burburiyo argagixisada. Walaweyn waa meesha laga burburiyo cadowga Al-Shabaab, xarumihiis laga burburiyo. Waxaa jooga ciidan, waxaa jooga maamul, waxaa jooga dowladdii oo dhan. Ma doonayna inaan nagu mashquuliyo, waxaan macno badan ku fadhiininoo dadkeena 24 saac laamiyadan lagu dildilay, ma doonayna anaga. Ninkii wadan waaba ku daraynaa. Haddaba idin sheegayna, haddaba idinkama qarin in ogaada, idinkama qarin. Haddaad weli ku fikiraysid dadka masaakiinta jididka maraya inaad laysid, haddii weli ay wax kaaga dhiman yihiin dhiig kale inaad sii daadiso, Ilaahay ballankiisa waaye, dowladda isla socotaa ku qabanayso. Wasiirka cadaaladda koonfur galbeed ayaa u sheegay odayaasha in ay ku simaan dembiilayaasha gacmaha sharciga oo aysan dib marsan qaswade. Marka idinka waxaa laydinka rabaa inaad ka mas-uul noqotaan wixii hadda ka dambeeyo, inaan meeshan wax ka dhayn deegaankan. Hadday dhacayaanna awalba raalli kama ahayna inaad raalli ka noqoto. Ciddii wax samaysana inaad ku soo wareejisaan ama aad dhahdaan annaga allah nala og ninkaasaa waxaas dembigaas galay. Ciidamada qalabka sida ayagaa raadsanaya ninkii soo qabanayo, maxkamaddii qusaysana ayagaa geenay oo soo saaray. Dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadkan ay soo bilaabatay dirirta u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin maalintan waxaa suurto gashay markii ugu horreysay in laysku keeno labada dhinac iyaga oo ka heshiinaya wixii dhexmaray, islamarkaana dib loogu celinayo dadkii walaalaha ahaa ee dirurta dhexmartay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, si dib loogu furo xarumihii ganacsi, dadkuna ay dib ugu noqdaan guryahooda. Dadka halkan jooga waxay fulinayaan amarada dowladda dhexe iyo kan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, wixii xilligan ka dambeeyana waxa ay wada qaateen in la joojiyo xabadda oo aan laga gorgortamin dadka in dib loogu celiyo guryahooda. Cabdiqaadir Issa, warbaahinta qaranka, Walaweyn, Shabeellaha Hoose.